garabdaar abwaan lagu boqro guul sitaan ahay garabdaar abwaan lagu boqro guul sitaan ahay inta gabaygu sheeydaan u yahay gaax dhanba maqan waligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid weli gacanta weed aan ku qoray aadmi ma horgeyn gugayguna ma weyna e gugayguna ma weyna e rabaa gaarka ii diray jirid waxaan ka soo go'ay jirid waxaan ka soo go'ay intii waalidii galay ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyay taariikh la gowrgowray taariikh la gowrgowray baan guudka ka cadhayne geeyigeyga geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobaani gabay waxa tiray dhulka naan soo bandhigata gabay geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobaani adduunyada gariirkii ka dhacay gadaan la koobaynin geeyi Australia intii gacan khaliishaada gesiirada malgaasha iyo markay ciidu kala guurtay gurxankii badweyntay Hindiya bari u goosmeen gurmad iyo mahiigaan gudguday gaabshe ololkii karwadeen rasuul iyo markuu nuux galgalanayay gobolada Sanaag buu ku fureegaankii soo haray calayhi salaam gobolada Sanaag buu ku fureegaankii soo haray wixii gurada doonta ugu jiray wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirayna biyo joogto kuma jirta sida raha iyo roob la dhacayo xeerweynta iyo shibrimayda iyo madaxreedadka iyo wixii la mid ah iyo kaluunka iyo wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirayna dhulba igama guunsana dhulba igama guunsana intay gaadho waligeede gadaal dhalad ninkay moodayo gaabis ba tahay gaabis ba tahay kuwii gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay islaantii nabi ismaac nabi ismaacilash kuwii gaafkii haajira dhisee guuriyaan hay gowraci ismaaciil alla gaaxiyo mudane ilaahay wanku geeyay bay goobayaan weli gaarodi ka daaqayay gurdu wadaagaani saalimo gudoon ba dhashiyay la gabaray ka daaqayay gurdu wadaagaani saalimo gudoon ba dhashay iyo deyle gabarkay garbasaaradeeda garbasaaradeeda xashkaba lagu gudoomaayo ninka laba go qaata dhibyari gelaya sheekhow ninka laba go qaata ayaa dhibyari gelaya sheekhow wey dhaaxu ku gaamuray cilmigu geeskan bariyeede nabi muuse waa tuugadmaday guulihii khadare waxa gool isku hoos jira waxa gool isku hoos jira siraan cidiba gaaray sidaasaa galbeed loogu raray geedi habaqla wuxuu gelin saleeban har galay geedka harawaade gumaadigu gumaadigu ayuub wuxuu ku helay guudka baabuli ku helay guudka baabuli ee gobanimo gobanimo bilaal baa wadimay goobtii nabiga kaleey salaatu wasalaam gobanimo bilaal baa wadimay goobtii nabiga iyo ma gudboona aad magu runtii guusha dhaqameed niman baa gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilal guudleyda oydaba guudleyda oydaba tan waa la isku go'ayay gamboolaydu hay malaha bu geed ku farayay gabagaba colaadeed haduu weerarku isgaaro gurdan waalihii dhacay cid baa gaws ku jabayay kolay labada geesood mid baa geerida u badane inkastoo gudmaha la isla dhaco gulufna caal waayo ma gambiya suldaamada ninkii gacan sareeyay shan kasto goblaan dheere iyo qaar gurracan sheegto karta dumuquraadiga waxay gaadhay waa hore inkasta qodi laga adkaado hadal lama baabiyo karta dumuquraadiga waxay gaadhay waa hore gudigii nagaasha kamida gabanadaydii geesoolayaal iyo anaa guud qarneen dhalay waxaan geel quraash ugula baxay garanba maysan waxaan geel quraash ugula baxay garanba maysaane shanta guuyo loo agabaray galab la soo hooyo maroodiga gundaha weyn leh iyo gacanka foolkiisa wiyil garafka buurti iyo halgari gobi iyo caartiif leh farowgaada naaxiyo gumburi gar iyo xiisaan leh saryan gooni joog iyo biciid geesku hadhinayo gisi waalif gisi waalif kaymaha gardoo loogu geli waayey garanuug maraadaaq ah iyo goodirka iyo siiga banka cawl garmaamaysa iyo galabka ceegaaga koray qooqay jiilaal gab yidhi gadiyo xeeshiisa carawlaha guyaal hore u diday godinka Nairobi gaarodi joog deero iyo geeshashdaba taaga gaashaan xidh sawgala gaashaan xidh
سوغلا بعير أرد كوغويسة يجبي كبود علي كودو بوحا كهو رايسة قسلي قسلي قاد مردو كي عمسيدة غرب كودا غيسة جيهت شري سكارة دامان قوائي لاعكا قران ايسا غباشا دا بكايلاها قنبورا جبي ير هوستيسة لدو فرين غانتال ايا ورمه قود كوه اللابن طوفار غفور كي يلك هدى عار كوغوين ايا قراندي دا دوغاق لوغا لدي قوددو چيحايسة تاير حرار ايا قوغلدي بورتا قرده ايدا ايا قلامي سيدا غاري وعن قود كفران ايسا غبرغال كدين كو علمي غا قوني لهدافة غبرغال كدين كا وعلمي غا قوني لهدافة كعمالي آر ايا لباح غلوك ايداما غبالاح شبال ايا دروا قدب ارهور ايا قرحان كيا حريم عدهان شبا قايد لكوغو قادا اسمالي غنحيرا اسمالي غنحيرا ايا يي gelelefleen ayo guriyo noqodka weeraha ku jara goosan ku halaabay iyo dhider maguuraanka dumay geeska qodanaya kulli dacaw guduudana dhabara goolhi iyo xoorka kulli dacaw guduudana dhabara goolhi iyo xoorka wabar guudka daaliye boqorba wabar guudka daaliye oo maxay surad gafuurkeeda dinadu xaragoysiya shibiin cidiba gaareynin tub galaalka naylaha gurta iyo amaha gaagaaban shurushur garaadaran caruur guuye uga yaacda afarta wax la isku ma guntay gooni ma u joojay wax la isku ma guntay gooni ma u joojay wax garaadku soo uruurshay iyo dadii gargaaraya intan garab maraya ka badan gool yartan sugay gurgurada ilaahay cayimay tiray ma gaarsiinay inta waajib ruux gudi karaan greeftamayay ma goblama dhaqaaluhu intan geeri moogahay tu kaloo geeyigu leeyahay soo gudbinayay ma gefinay waxaan garanayaa ku godlinayaa gaawaha u sii culay murtidu yaani gaagixina daban gaal goojada matala geel ribaydiisa iyo soo gur geedaha dhamaan guula fahansiyay jirjirroole gaban gaabsi iyo midab la guurguura jilbis daba gamuuriya abguri gaatirjiri foobay iyo abuur intuu geed ka baxay gaada kici waayey goodkiyo abeesada banko guura kugu eegta iyo qaar gudoodiga naflaha guudka kaga duuma aragtida gabiibiyada abriis gibirsi kuu diida kurmadooba goolaaftan ka cagaarufa u jooga waabeeya gool iyo sangorof geesa kala jeeda gugumaha ladeemada gorka iyo gooflan kugu sayra iyo halaq qofku mici ku gana laguba soo gaarin subxaanallah god caanoolayaal iyo kuwaad heeska riye moodo isxabaal cammuudaha gala iyo gogosha hoosteeda subxaanyada sidii leeb la ganay gayda kugu dhaafta hangaraar geediga lugeed tiray gedmoonaya tubqalooc gardaalaystay iyo tan iyo goodaado garxajiin dhiraan taxayo iyo caasha bari guur raalihaada ina gabadh caasha dhahdeed ku jirto mustaqbal raaliha iga ahaado garxajiin dhiraan taxayo iyo caasha bari guuna qoratooyin kala gaar ah oo sawrac kala geeyay kaya xoobka kayo xoobka caarada hurguma guudka ka hulaaqday garan gooriya cadiya kudkude gowdha shilindiina kafanaha markuu neefka go'ay geesu kici waayey gabdhowgiya la xawgaalka iyo goololtu iyaanka garbaxoon dhibiiqiya muqlaha geelmahariyaanka inta guri caskeentiya dhammaan waxa gabaqaya garwanshiilka bawnaha jikaha gurungurcaynaya xidi guudka dhabarkeedu yahay kucundha hayraaman tigta gooni joog iyo xaraga geesu cararaysa gunharaaga mooyaha sanwalo guushka urinaysa gambadhuurka jiirkiiyo qulkiiyo mulac garaaraystay gambadhuurka jiirkiiyo qulkiiyo mulac garaaraystay guraataha misciriiraha galiya malowga giirgiiran gol xariirta caylaayada iyo gididi msiiraanyo oday geeli waa iyo intii guud ku jirif leeya halka xoonku yara sura waa jelmade oday geeli waaye intii waa cayayaanka xooga waaweyn le noolaha ugu xooga waaweyn le maroodi hadduu jabay imika maroodi ma qaadi karo laakiin xabad laba quraanjax ayaa xabad baranbara qaaday magaraysa kolka guud ku jiri fleeo lafta dusha marsano dheecaanka hooseeya babildoser rabaani kolka yaa u xoog weyn dunida quraanjada ugu xoog weyn oday geeli waaye intii guud ku jiri fleeya ciirrula guhaanka iyo waqtiga guga tilmaamaysa ursatiya dameer geeseliya buuriya jabis gaara ursatiya dameer geeseliya buuriya jabis gaara mucooyada sidii birimagay ubad ku gaar yeelay iyo goob xunjo kaba tira oo godob la rooraysa dhaan wade
sidii guul cokana goor kasta u xaydan gubadho xun ku reeb iyo gunaad jinac la gooraada guutooyin duulaan ah iyo bac uga guuraya gurdamaa quraanjiya aboortiisa laga geegay god faraan faraal iyo lagu ciidda guranaya afarta wax la iskuma guntay gooni ma u joojay wax garaadku soo urursay iyo dadii gargaaraya intan garan maraya ka badan gool yartan sugaya gurgurada ilaahay cayimay tiray ma gaarsiinay inta waajib ruux gudi karaan gareeftamayay ma goblama dhaqaaluhu intan geeri moogahay tu kale uga yibu leeyahay soo gudbinayay ma gefine waxaan garanayaa ku gudinayay gaawaha u sii culan murtidu yaanay gaagixinay gabgabtii iyo xangoorada argoog soo gelgelimaystay argoog waxa dhahaadka inta hilib cunka sida heemaashay oo kale ama bahal oo kale ama dugaag argoog soo gelgelimaystay xuur golon goldheer oo lafaha gudub u siibaysa geel toosiyaha guuxa iyo gibil raqdii jooga garbajabiyo qoor muruxa iyo gudur kulaanbeeya baqayaha xinin geesinimo gaar isaga sheegtay galayrka iyo shimbiralaayahoo galan galshay waale yili gaafureeg iyo dakana goor kasta u xaydan xumushada guryaha weehati iyo garaangar coomaade go maqaar ka soo haray tu ka hagamaysa riigaya abgoodiga dabiib loo gartiyo geed jin lagu sheego iyo garab latiic salaamadhloo goodi ka caraabay gurri naaxday iyo digirin kurus gaati soconaya garbagilida fiinti iyo jublay giriiriflaynaya galowgi iyo hanqawlaha kalgacal golomisaynaya xidan xiita nacab guura iyo geedan ku ciyaysa daa-uus xariir loo gingimay qurux la guuraya goobiyahan intuu caashaq helay gabay waraaqaya waa bahalkeena ugu tasbiix badanwaxaa o dhan waa tasbiix mota alxamdulilah ilahay waan dheerignoodaaus xariir loo gingimay qurux la guuraya goobiyahan intuu caashaq helay gabay waraaqaya guumays humaagaysa guumays humaagaysa iyo xiid gayalinaya qudunquuto gabanteeda oli sooriyo ugu geysa gambalaali xiir habas fadhiya gegi arooriyaada gabal iyo galaaliyo kurdahab geed ku wada taagan galaaliyo kordahab geed ku wada taagan shimbir magaca guud gaar ahaan gooni ku hibaystay qoolay gadaamaha tunka iyo gawsha ka hareedan aritris hayaan geedigala goonya harasaada cirsayeer tus loo gaajo qaba faal ku garanaya indhagoosha daymada gubta iyo mar isku geeraarta waa shimbir libaax indhagoosha daymada gubta iyo mar isku geeraarta indhagoosha daymada gubtiya mar isku geeraarta xamaraha gasiin beer ka go-ay xamaraha gasiin beer ka go-ay guudka kaga yooma iyo garow mareebaan yaryaro wadhaf ku gaadhaynin qabiilaha sidii gaas cartamay badar ku geylaaman iyo gelingil hoygaaf iyo xidhan qodax ku gaashaantay huuriyada garbaha qoonta iyo gan iyo dhowdhowle kirfac geeda gooyaha fardaha gaabis kaga yeela guguulaha dhambaalada u dira ciyowga goohiisa gabal gaabtay fiidmeer ardaa gola jibaaxaysa ballanbaalis laba go iyo shaal ubax la guu taagan ayax baalgaraarka iyo guclaha gaajo kaga raysta gaarabidhaan meel gudcura galayax nuuraaya laxgagaanka diir geed cuntiyo dubur luxgaadaya laxgagaanka diir geed cuntiyo dubur luxgaadaya jiriqaa galaayuuska duhur geeda ka ciyaaya gulqaniinka dhuug iyo takara gaada dhabanaya intuu gabaygu kuu xaadshay iyo galaha doorashaanka shini loo garaabiya waxyiga cidibo gaadhaynin gunti qaaraweyni iyo dhurdaha guuxa demi waayey kaneecad inab ruud goysay iyo xamas garoocaada gimbiriirse eegmadu intay gaari kari weydo weynaysaa loo bahan yay kolkaa gimbiriirse eegmadu microscope baloba intay gaari kari weydo nimcadaa ka gees dhulkaa inagu leh nimcadaa ka gees iyo ilaa guni iyo baarkayga wax gamaa gurdoodi iyo wax xeer jiif galgalanaya gundaraaf ku yaaciya intii garab ku duulaysa ilaahay wuxuu igu galaday waan garowsaday waxa lay gargaaraaba waa ii garaad xumo lay gargaaraba waa ii garaad xume intay gibil hayaantay iyo intay galab caraabaysay intay gibil hayaantay iyo intay galab caraabaysay intay guul aroortay iyo intay guura bahalaysay naq intay ka goysay iyo intay gaajo hoganaysay galool maydhaxdiisa iyo intay maadha guranaysay
intay geeri joogtiye intay gabadh aroosaysay intay guri yagleeshiye intay sahan ku guureysay intay gaadid qaadiye intay garab xaroonaysay garma qaatayaal iyo intuu gaas ka talinayay intay geesi ciishiye intay gucur amaanaysay intay nabi gubaysay calayhi salaam iyo intay sanab u goohaysay intay guluf aloosay intay guluf aloostiyo intay nabad u guuxaysay intay qaar gun mooday intay qaar gun moodiye intay gobanimo u heestay intay geeyo fooshiye intay gees walba u yaacday gabooyaha falaadhiye intay gumuc maleegaysay intay geed ka baantiye intay garaf ka taagaysay intay geelal qaadiye intuu geedan dhicinayay maahmaahiye guuriye intay guurow tirinaysay gudban iyo intay yeedh gudgude guba u soo joogtay kana waa gola joog alla gabayadii waaweynaa oo garab gurtay hadraawi iyo waar maya kuwa magarab dhihi karee gudban baa ku gudban iyo intay yeer gudguday iyo gudgudi guba u soo joogtay garashadu ilaahay xil tiray garashadu ilaahay xil tiray aadmi lagu gaariyey raganiba halkay gudan lahayd waa la gees maray waxay nololi geydaa xilkay laba qof gaadhaan goolaaftan baas iyo xin baa loo gableeyahay gobolaysi mooye ma sugin waajib guudnimo waajib guudnimo dayalsiga garaangiriisku waa briima geydaane goldaloolo way hadal hayaan goldaloolo mana gufeeyaan halkaasgoldaloolo way hadal hayaan mana gufeeyaan kol haddaan dadnimo loo garniqin waa garbaru joog loo garniqin waa garbaru jooge diin baa godiga qaaday buu goray ku baanaya diin baalkan diinka la yidhaahdo idinkaa macnaysan doonwaxaa la yidhi diin baa god galayo god goray buu galayo qorayna uu xanaaqayo u weydaartayo jaari bay noqotayo dabeedna ilaa ka aamanu kolkaa waa qoon la rogoyo waa tii ho diin godgal waa tii moogta kolkaa qarnigii laba kun baa soo gabagabeeyey moogta waxaan weli laysma weydiin diinku sijeed buu dhulka ku qoday dhulka isaga iil bay caruurtiisa ku ababaxaan waxaa iilka kusoo ababaxaan caruurtiisu diin baa jira moogta dhulku la shaqeeya isagaa dhula moogta dhulka laynaga tusay isaga qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaana inagaa nadhi magaranaysa kolkaa goraygan bar cidba weydiin goormaad waa ku qabsay ku qadimaysa imaka lagu sheega burburan magaranaysa meesha ka socda kolkaa waxaa ku bedelay ku qabsaad ku qabri weydid baan taana ku bedelay mogta xaggaa dagaaladu haka socdeen goldaloolo way hadalhayaan mana gufeeyaan kol haddaan dadnimo loo garniqin waa garbaru jooge diin baa goodiga qaaday buu goray ku baanaaya gardarada hadduu diin ku dhigay gorayna u weydaartay gacmadaalin bay eeday iyo googacigalayne gartu labada meelood mid bay gaar u noqon layde garcadaadi bay weyday iyo guurti howlkarahe godka maalintuu qoday cid baan goreyga weydiinay buu maba qodasay godka maalintuu qoday cid baan goreyga weydiinay qarni goodimeersaday qarni goodimeersaday dhacdaa lagu gardaadsha waana loogu tiriyaa adduun gebidhaciisiiye gudcur iyo caddaa lagu gartaa labada goorood garashada xasuustaa naflaha lagu gargaaraayo gabay baan ku sooriyeynayaa dunida guudkeede garta waxaan ku kala soorayaa geedka nabadeede guddi baan xil weyn saarayaa godob la-aaneede gurno iyo faq hoosiye ma jiro garabsi ee xide waa mid loo gudboon yahay danguudgaal iyo islaame dharaartuu ku gow yahay qarnigu laba kun guurkiisa saddex gool rag noo dhaliyey baan guusha kala siinay nibataan guddoonsiinayaan idin garwaaqsiine golo joog u soo noqo hadhow gucasha waa ceebe usoo noqo hadhow gucasha waa ceebe gogol xaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay gambaldaye sidiisa waqtiga lagu guhaamaye tix gadaamo kale jeedalaan gawda ku hayaaye waxa horumar noo geystay baa gaariyo badan waxa horumar noo geystay baa gaariyo badan ee kuwii geedka jiicaa kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garawaa inay uheshadaan waa gun iyo ciil garawaa inay uheshadaan kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garan waa inay uheshadaan waa gun iyo ciile hardacaar guntiisuu nin xumi ii gabanayaay anna waxaan guddoonsaday inaan geedh ku kiciyaayaha ku guban dhirbaaxada raggaan gaadayaa jiray gogol xaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay gabaldaye sidiisa waqtiga lagu guhaamaay tix gadaamo kale jeedalaan gawda ku hayaay waxa horumar noo geystay baakayn gaboodlihiye gul castiyo nabaad guurka waa loo guddoonsadaye gujis baa dayaxa gaadhay baa lagu gabraartaaye gedgadoonka
gadgadoonka miir iyo ka dhacay goodiyada maaris gashi inay ku leedahay ma oga gaaciyi waday gashi inay ku leedahay ma oga gaaciyi waday gibidaca hinaasuhu la kacay waa gawaan marane gardawaxa heesuhu cidlu goobaya wali haday guuliso hoyata waa loo gafi lahay waxa gooja beenada ku rimay waa galoofulul waxa gooja beenada ku rimay waa galoofulul ee gogol xaarka ma sida runta loo gurguriyay gabadheesidiisa waqtiga lagu guhaamay tixgadaama kala jeedalan gowda ku hayay waxa horumar loo geystay ba gaariyo badane dargu haadiya jira hawada gooriya ayaan subhanallah dargu haadiya jira hawada gooriya ayaan nimcan oo gagaantay wax badan gibi la doorsheene waagi gudutaba marbay guga sumeeyaan gantaalaha nikleerka ugu daran guldarada taal garwadeen madfaca looga dhigay kama gaboobaane waxa hooyadood gubayay guulu tirayaan waxa hooyadood gubayay guulu tirayaan waa waa boodisiyo galu.